waxaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho laga soo xiray eedaysanayaal 10 qof ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedaysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqeynayeen maamulka furdada xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mid ah. Runtii waa hawl horay u socotay, muddo badan ayaa digniino badan qaranku ka bixiyey. Qof kasta oo mas-uulane waxa ammaanada bulshadu u dhiibatay inuu ilaaliyo sida ay taana uga soo baxo. Waa waajib qof kasta ee muwaadina Soomaaliya ee madiidin u ah ummaddan dhibaatada in badan ku soo jirtay u shaqeeya. Runtii waxaan rabaa markaa inaan intaan ka faa'iiday uga faa'iidaysto. Muddo badanna meediyaha waa ka sheegnay, lagjarana waa ku bixinay. Ma sahlana in ummaddan muxuu ahay Soomaaliyeed ee dhowr iyo inta 20 sano ka badan ku soo jirta jahawareerka, kana soo kabanaysa dhibaatada ay u geysata burburkaasi dhaqaalihii dalka. Dalkiyaa burburay, dhaqaalihiiyaa burburay, dadkiyaa burburay. Intaasoo kabashadeeda, in gacan kasta ee qofkan lagu aamino hanti ka dhacaysa ummadda inuu ilaaliyo muxuu ahay sida ay tahana ammaanada uga soo baxo. Taasoo haddii ay dhici weydo oo qofka iimaan la'aanu ku timaado oo runtii la kulmi doono ciqaab hadday ku caddaato, kiiska loo haysto xatooyo xoolo dadweyne wax sahlan maaha. Wixii qodobaahu lagu eedeeyey iyo sababta loo soo gooyey qabashada, warqadda qabashada mandated katuur markii loo soo gooyey garsooruhu u soo jaray, dhammaantood waxaa ka hadli doona taliye xigeenka hoggaanka ilaalinta canshuuraha. Laakiin mar kale anoo munaasabaddan ka faa'iideysanaya, waxaan u digaynaa dhammaan hay-ad kasta ee dakhliga dowladda ku howlan inay soo xarayso, kasoo bilow muxuu ahay hay-adaha ganacsiga ama wasaaradaha noqdaan ama muxuu ahay hay-ada kale ha noqdaan ee canshuuraha dadka masaakiinta laga qaadayo, looguna talagalay in waddanka howlihiisa lagu qabto, cid kastoo damaaci laheeday inay ku waana qaadato, in ay ogaato in loo soo jeestay, in la isla xisaabtamiday, in wax walba sidii loogu talagalay aan muxuu ahay sharcigu uuse indhaha ka qabsan doonin. Sidaa daraaddeed, in qof kastaa ku talagalo ammaanada loo dhiibay inuu sida ay taa uga soo baxo, iimaansado, wixii uu shaqaystay inuu si xalaala dowladdu markay gacanteeda gasho mushaarkii loogu talagalay inuu iimaansado. Intaas ayaan muxuu ahay u gudbinaa digniinta ah. Waa mahadsan yahay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Jeneraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Runtii hadalkii durucdiisii iyo xigmadiisii intii loo baahnaa isagaa yiri. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 8-aad 2018, waxaa na soo gaaray warqad eedaysanayaal runtii xeraarintu ay amartay in lagu soo qabto eedahaas loo haysto ah dadka eeda loo haysto ah 10 ruux. 10-kaas ruux qaarna waxay ku jiraan gacanteenna, kuwa kaleetana mar dhow waxaan rajaynaynaa inay iyaguna gacanta soo galaan. Dadkaas 10-ka qof waxay ku eedaysan yihiin qodobada halkan ku cad oo kala ah qodobka 366, 378, 274, 701 iyo 701. xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanayaashaas sida uu sheegay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, hadda waa eedaysanayaal
ayada loo haysta haddii ay ku caddaato yacni waxay isu bedelaysaa dembi bay isu bedelaysaa laga galay dalka iyo dadka. Intaas waxaan ku darayaa sida ay horay ugu baaqday madaxda xukuumadda dalka oo ay yacni ku daahfureen hadalladoodii ugu horreeyo ahaa in lala dagaalamo musuqmaasuqa, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda. Runtii ayay daba socotaa arintan. Waxaana rajaynayaa inay noqoto tusaale qof kasta oo uga fogaado xatooyada xoolaha dadweynaha iyo hantida qaranka intaba. Waxaan sida janabka hore u sheegay aan digniin u diraynaa dhammaan dadka gacanta ku haya hantida qaranka iyo canshuuraha dadka shacabka oo masaakiinta laga aruuriyo looguna talagalay in loogu adeego dowladnimada. Waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaas ka fogaadaan. Waxaan laga hari doonin kuwa badan oo sidaan oo kale yacni loo tiirinayo inay falkan iyo falal ka xooggan ku dhex jiraan oo musuqmaasuq lugu leh. Runtii annaga ka ciidan buluus ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrintan ka soo yeertay xukuumadda madaxda ugu sarreysa oo ah in la ilaaliyo maalka ummadda Soomaaliyeed, sharafkooda iyo naftooda. Arrintaas yacni qodobada annagu aan ku dhisanno, ku taagano, ku tiirsano, ku shaqayno waay. Marka waxaad moodaa in yacni codka ka soo yeeray madaxda ugu sarreeya dalka iyo annaga qaanuunka aan ku shaqayno inay iswaafaqeen, marka waxaa sahlanaan doonta in cid kasta ay timaado inuu sharcigu ka weeyahay. Arrintaas marka si gaar ah usoo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay, waxaana diyaar u nahay inaan cid kasta oo arrintaas lug ku leh aan kana hortagno.